rafashada ugu dambeysay ku jiraan waa naflacaari geedba maalin ay ku dhacayaan laakiin waxaan ugu baaqaa guud ahaan bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in dhagartooda laga foojignaado oo habeen iyo maalin ciidamada geesiyaasha ay u diyaar garoobaan dhagar kasta ay maleegayaan niyad adeegaana ka helayna waana dhameystirayna hadii la raali ka noqdo cadawga goobaha ay ku xireen degmo kasta ee la xoreeyo maamulkeedii loo dhameystirayay tuulo kasta ee la xoreeyana mas-uuliyiina loo sameynayay inta dhimanna insha Allah hadii la raali ka noqdo tuulooyinka dhimanna waa loo dhameystiraa degmooyinkana dhamaan waa magacaabay yihiin inta gacantooda cadawga laga bixiyay inta kalena waa ku sii soconaa insha Allah hadii la raali ka noqdo deegaanada hadda xurriyadda weyn oo kamid ah waa laga xurriyay Khalid Sharshaab adiga baa yar kamid meelaha laga xurriyay adiga baa maxay maamulku ay ka helaan markii laga xurriyay kadib Khalid ee wax badan ay ka helaan runtii waa bilow fiican waayay aniga waxaan imiday 5tii bishii December aan imiday inta maalinkii la xoreeyay runtii umadu siday u tiilay maalinkaas dhibaatooyinka ka muuqatay iyo raadka cadawga ka muuqday oo dadka noloshiisa iyo macal qalbigooda intaba runtii aad aad uga dareemaysay dhibaatooyinka ay u geysteen laakiin alxamdulillaah maanta bulsho isu soo baxayso ee soo dhaweynta arkayso u sameeyayso madaxweynaha dalka waxaan dhigi karaa wax badan isbedelay adeegmankan haday caafimaadana waxba soo gaaray haday taa gargaar tahayna waxba soo gaaray guud ahaan waxaan rajaynaynaa dhamaan adeega bulshada inuu maalinba maalinka ka dambeeyo ay wax soo wanaagsanaa doonaan rajaynaynaa insha Allah hadii la raali ka noqdo sidaad ogtahay ceelka waxay kala baxeen qalabkii bambadii ay kala bixiyeen horay u qaateen annaguna islaama 429 gudaheed ba qalabkan soo gadnay isla markii aan ceelki sameeynay umada ido oo aan u baabi'i rabtana insha Allah meel fiican ay hadda joogtaa wixii kaloo dhimana waa la sii dhameystiri doonaa waad arkaysi biyaha lacab ay hadda waa qalabkii aan anagu u keenay ayay bulshadu ku cabow haysaa cadawga markuu ka qaatay muxuu ahay qalab